marka aad eegto magaca guud waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya in magacaasi isku keenay dad leh hal mabda, hal astaan oo gaar ah, iyo hal beeg cabirkiisu yahay in uu hogaan u noqdo bulsho. Meel ku wada nool magaca aynu sheegaynay waa kulmiye, waa xisbil xaakimka talada dalka Soomaalilan. Maanta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Buurame ee caasimada gobolka Awdal shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi, taasoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Soomaalilan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, iyo dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi oo iskaga kala yimiday guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaalilan. Kadib markii shirkaasi la soo gabagabeeyey, isla mar ahaantaasina maanta uu si rasmi ah u soo xidhay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa telefishinka caalamiga Star waxa uu suurto gashay in uu bal aragtidooda wax ka weydiiyo dhammaanba xubnihii ka soo qaybgalayaasha ahaa ee shirweynahaasi goobjooga ka ahaa muddadii labada maalmood ee uu Buurame ka socday. Siyaasiyiin, mas-uuliyiin, haween iyo sidoo kale wax garad ayaan wax ka weydiinay dareenkooga ku aadan shirweynaha golaha dhexe ee maanta Buurum lagu soo gabagabeeyey, waxaanay dhammaantoodba aragtidooda u dhignayd sida tani. Aad baan ugu farxay maalintii aan maqlay in Buurame shirka lagu qabanayo. Dadkii aad ugu farxay baan ka mid ahaa, ku qanacsanaa, jeclaa in ay hasheenu sidaa u baahdo dowladnimadeennu, oo maalin walba xisbi kasta meeshu doono uu ku qabsan karo shirkiisa golaha dhexe ama shirweynihiisaba, marka bar iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyiba in loo kala baxaa waa arrin aad u wanaagsan. Aad baan ugu taageeray xisbigayga, xisbi muxaafadka kulmiye soo kordhiyay, sida maanta aynu u wada maqlaynayba 56 xubnood. 56-kaasi waxay beddeleen dad dhintay, dad resign gareeyey, iyo dad iskood iyagoo xanuunsan iyo caafimaad ahaan uga baxay xisbiga, iyo dad anshax la mariyo oo ka baxay meesha. Marka 56 kale oo iyaga bedelayna maanta waa la ansixiyey, ansixoodiina saasuu maanta ku ansixoobay oo dee waxay ka mid noqdeen 56-kaasi golaha dhexe xisbiga maanta kulmiya. Waxay golaha dhexe marka koraba ragga biyuu meesha lagu doorto, raggii uu qalmaayay, rag hogaamin kara golaha dhexe, rag hagi kara. Wuxuu kaga duwan yahay shirarkii kale. Caasimaduba lagu qaban jiro dadku warba uma hayn jirin, laakiin kan waa la ballaadhiyo gobolladii kale haddii la keenayo magaalooyinkii kale. Jawi ka duwan, weliba gobolkii Awdal oo ahayd hooyadii Soomaaliland baa maanta shirkii xisbi xaakimka kulmiye la keenay, iyadoo dadku dareemayaan oo ay u dareemayaan halkee lagu qabanayaa shirkii. Ceergabada kuwii ka yimid baa inta Buurame jooga, Burca kuwii ka yimid baa Buurame jooga, Berbera kuwii ka yimid baa Buurame jooga, Hargeysa kuwii ka yimid baa Buurame jooga, Soomaaliland oo dhan maanta laas cawlood kuwii ka yimid baa Buurame jooga, Soomaaliland oo dhan wixii ku noolaa maanta Buurame yimaadeen. Noo suurageliyay inuu shirweynaha lixaad ku qabsoomo gobolkeenii qiimaha badnaa ee tacabka badan ku lahaa Soomaaliland, gobolka Awdal, gobolkaygii Buurame, magaaladiisii, degmadiisii inuu ku qabsoomo aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay. Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inuu si nabadgelyaana ku dhammaado, si gobonimo leh iyo si sharaf leh, iyo sidii lagu yaqaanay reer Awdalla inuu maanta lagu soo dhaweeyo laguna martigeliyo. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Ilaahayna ugu mahadnaqayaa iyo gobolka iyo dadka ku noolba. Shirweynaha lixaad ee maanta halkan ku qabsoomay, kolley wuxuu ahaa dib u dhigis buu badnaa oo sababo ama duruufo jiray awgeed darteed baa dib loogu dhigay hal sano. Xeerka xisbigaana qeexaya oo dhigaya in dib loo dhigi karo oo golaha dhexe intay u codeeyaan ay dib u dhigaan. Iyadana aan ku dari lahaa runtii dhammaan xubnaha ku soo biiray, runtii waxa weeyaan waa wax jiro oo iyaguna dee intii ka baxday iyo intii dhimatay in la buuxiyo oo iyadana dee dib loo buuxiyo. Iyadana runtii dee wax nidaam u yaalla weeyaan xisbiyada, xisbi kastana maaragtay uu dee ku dhaqmo. Waxaa guula in gobolka Awdal shirweynihiisi nabada oo nabadgelya ah kusoo dhammaaday labadii cisho, maadaama gobolkii Awdal uu yahay gobolkii lagu yagleelay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland 93-gii. Meel walbo, hawl walbo gobolka lagu qabsanaa guulo la taaban karo iyo dhaliyaa. Marka waxaan u rajeynayaa bulshadii reer Awdal, Duqey, Odayo, Waxgarad, mas-uuliyiintii heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba, inta waan u mahadnaqayaa maadaama si qurux badan oo dadnimo, gobonnimo, ilbaxnimo, aqoontii intii la sheegi jirayba ay waxaan kula sii xoojiyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa quruxda iyo qiimaha
bulshada iyo dadweynaha gobolka ayaa u yeelay in wax walba lagu qabanayna gobolkan soo dhaweynna een si habsamilo oo guulo oo farxad ayuu runti ku sii dhamaaday qodobo wanaagsan oo go'aamo loo cudeyna waa ka soo baxeen een runtiina xisaabta qaranka ee Soomaaliland waxaanu ku boorinayna in xisbiyadu xisbinimadu waa wax qureeyno qabyaalada iyo reernimada iyo qolqolada aynu kaga bixi karno qolka xisbiyadeenu inay dhismaan oo maaragtay hadii xisbiyadu ay dhismaan wada jirkii umada iyo midnimada umada waxa ku soo ururaysa xisbinimada qolka een xisbiga kulmiye waa xisbi guuna oo muddo badan soo jiray oo dimuqraadiyada dhexdiisa lagu tartamo qolka insha Allah wax badan inay xisaabta qaranku iskaga daydaan way fiican tahay oo maaragtay kulmiye wax badan in laga barto een maanta doorashooyin baa ka dhacay een gudoomiyihii golaha dhexe iyo gudoomiyihii ku xigeen golaha dhexe labadooda waa la doortay codba lagu ansixiyay waa la tartamay een maaragtay codkii la qaaday laba ayaa ku guuleystay maxamed jaamac warfa gudoomiyaha golaha dhexe iyo gudoomiyihii ku xigeenka oo ah een cali aliyo cali maxamed cali labadooda waan hambalyeynayna een guud ahaan Soomaaliland xisaabta qaranka un baan soo jeedin lahaa inaynu maaragtay xukuumad iyo shacab laga shaqeeyo xisbiyada oo hadeen doonayna inay qabyaalada iyo waayo dhibaatadeena halka ay salka ku hayso xalkeedii baynu ka indhaha ka qarsana xalkeedu waa xisbinimadii magaalada Boorama oo shirweynaha xisbiga xisbiga kumeel lagu qabtay waxaana soo oran kara uu ka duwan yahay shirarkii wallahi Boorama horta Boorama waa aasaaska qaranka Soomaaliland guriga Boorama lagu dhisaa horta ma dumo wal Soomaaliland Boorama lagu dhisay xisbiga kulmiye nasiib uu maanta u helay inuu mar labaad jiritaankiisa inuu sii jirayo oo maaragtay oo cimri dheer yeelan doono waxa ku cadeynaysa in Boorama lagu qabtay Boorama waa hooygii aqoonta waa hooygii nabadda waa hooygii qaranimada een kulka xisbiyada kale inay ku hirtaan oo ay saaso kale gobolada ay ugu qabtaan ay Boorama ka mid tahay gobolada kale ay ku qabtaan runtii aad baan u boorinayna een Booramana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayna shacabkeeda iyo maamulka gobolka iyo ka degmada sida fiican ee ay dadku soo dhaweeyeen ay u qaabileen ee nabadgelyada aad baa maasantay adigana nuux kadiye iyo waad salaamay asxaabta kale ee asxaafada reer Boorama aad iyo aad baan golaha dhexe aan ugu faraxsanahay maanta qabashada u dhamaaday ee la qabtay aad iyo aad waxaan ku wanaagsan oo sharaf loo karaamo la baan u gaadhnay maasha Allah tabaarakallah xisbiga kulmiye waa guulihiisa badan uu gaadhay waxa weeyaan waa markii lixaad ee awo shirka golaha dhexe la qabto aad iyo aad baan mahad u salaamayaa madaxweynaha ayaga kaaliga Muuse Bixi Cabdi madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Sayniic magacaygu waa Ayaan Cali Cumar waxaan ka shaqeeyaa golaha dhexe xisbiga kulmiye degmada Boorama in badan waan si soo jirnay laakiinse maanta annaga waxaa noo farxad leh inaan baa soo sharaxday inkastoo codna halkii ayna ka helin haddana maadaama maanta madaxweynuhu noo ballan qaaday uu yidhi hadda kadib haweenka waanu ka waxayn doonaa isagana waxaa la madaxweyne hambalyo haweenkana ogo aad iyo aad baan u salaamaynaa isku soo wada duubo dhammaan baa xubnaha ku jira xisbiga xaakimka kulmiye mid ay ku midaysan yihiin ayaa waxa uu yahay mid siyaasadeed oo ku saleysan horumar iyo waxqabad dhanka kale astaanta xisbiga kulmiye ayaa waxa uu ka kooban yahay laba midab iyo sidoo kale labada gacmood ee salaamaya dabcan heshiiska xisbiga kulmiyena waxa uu yahay in uu guul ka gaaro guud ahaan baa helida ictiraafka iyo sidoo kale hanashada hoggaanka tirada dalka Soomaaliland waa nuux kadiye TV-ga caalamiga Star Boorama.